xarunta gal oo lay seed back ee magaalada Gabeelay ayaa maanta laga daafuray mashruuca kubcinta tayinta iyo soo celinta abuurka shinnida beeraha isla markaana lagu hormarinayo xarumaha seed banada ee ku yaala gobolada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay maal gelinayso hay'adda DFO kaashanaysa hay'adda Fayoko oo inta badan ka shaqeysa dhiirigelinta horumarinta wax soo saarka waxana munaasabadan lagu daafuray mashruuca goobjoogka aha isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabeelay Chan Thomas oo aha madaxa hay'adda DF iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socda Benha iyo Ado waxaan ugu horeen halkaas ka hadlay agaasimaha hay'adda Fayoko Cabdullahi Muhammad oo ka warbixiyay mashruucani waxaan yiri sidoo kale maanta isku nimid maanta waxay daarantahay hal ujeedo maanta halkan waxa lagu wanqalaya mashruuc runtii muhiimad weyn ugu fadhiya dalka mashruucaas oo markaa runtii ah pilot oo ah tijaabo mashruucan oo lagu talagalay in lagu sii adkeeyo lagu sii xoojiyo lagu horumariyo seed bank ama seedalka jira Soomaaliland ee ugu horeeyo gobolka seed bank oo kale mashruucan waxa ujeedo weyn laga leeyahay in wasaaradda horumarinta beeraha ee Soomaaliland ee runtii laga caawiyo sidii mataqaana loo dadajin lahaa samaynta siyaasadii lagu maamuli lahaa seed runtii aanu kaafiyo ka ahaan waxaanu aaminsanahay in waxa mashruuc ka socda Soomaaliland uu mashruucan yahay mashruuc ugu muhiimsan haddii aanu jirin seed tayo leh ma jirayo in wax la beerto ma jirayso inaan cunto la soo baxno ma jirayso inaan noolaano in dawladda iyo hay'aduhuba ay awood saaraan sidii loo horumarin lahaa seed So I would like to thank you all. Sidoo kale waxa halkaas ka hadlay Chan Thomas oo sheegay in mashruucan yahay mid faa'iido u ah qaranka iyo shacabka Soomaaliland. Candlelight everyone for letting us and also contribute to this work which is not just a local work in Somaliland. Sidoo kale waxa halkaas ka hadlay mas'uuliyiin kale. Afriya lagu xoojinayo meesha lagu talagalay. inaanu abuhay shinnida dalka ee lagu ilaaliyo waayo runtii wayna ka sii lumaysay dadku waxyaabaha shinnida imika waxay ahaanayaan qaar xun qaar badan bayna ka lumay waxaynu u baahnayn inaanu uursano waxaynu u baahanahay kuwa aynu inagu leenahay oo laga ilaaliyay in lagu daro waxaan lagu bacramiyo kulle weyna waxway dhimayo sababtoo ah waxa meesha ka maqan waxyaalo badan oo ayaan loo baahnaa in iskarab taago hay'adaha shaqada wada iyo guddi asaa hadda hadana kulli waa aragtay inta dalkaanu muujinay hadaan loo gurmeen lumidaha oo asirka ama shinnida dalka horta waa ku maatay afayeko iyo qoladeen guddiga iskaashatada gololay ee gacanta ku haysa mashruucan sirka kaydinta sirka aad buu maatay sanado badan oo la haysay wadan dadaalkoodana way muujiyeen tii mashruucan saasi noogu furan yahay ku soo dhawaada ka dowladaha waa neeg joognaa ka wasaaradaha waa neeg joognaa waayan la xajiyay telefishinka qaranka Soomaaliland Gabeelay